waxa isu soo taraya cabashooyinka laga qabo dhulalka ay dawladdu u qorsheysay inay yihiin hantida guud oo dhawaan dawladda Soomaaliya ku amartay inay isaga baxaan dadka deegaanka ku ahaa ayaa waxa maanta ay nagu soo booqdeen TV-ga Star xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxayna baaq u direen dawladda federaalka Soomaaliya ka oo ku aadeen inay iyagu leeyihiin dhulka sharci cadeynaya ay u haystaan cid eeday mayno cidna caayimayno aniga iska leh dokumentigiisa waan haysanaa guriyaha noogu yilay marna waxaan ka geli weynaa qabiil baan ka geli weynaa noo diiday markii dambana waxaa diiday dawladda ah xil ku xiratay Amazon boo u xiran yahay dad baana ku shaqeysta inaan albaabada ka galnana waa naloo diiday waxaana naloo sheegay in madaxweynaha lagala tashaday fikir qaldan laga siiyay waxaan ka codsahaynaa dhulkaas in dokumentigiisa aan haysano in gacantaana lagu soo celiyo gobolka Baraandir waa geli weynay ra-iisul wasaare waan u tegi weynay xafiiskii madaxweynahana waan geli weynay waxaan ka codsahaynaa golaha shacbiga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ina lagu soo celiyo dhulkaas gacantaana cid inaan ku xadgudubna ma rabno in dhulkaasi toosana loogu soo celiyo aninkaa iska leh guryaha noogu yiilay guryihii waa la jajabshay waa baabbaeen guryihii dhulkii baa ku yaalla dhulkiina waan la'nahay waxaan ka codsahaynaa dawladda in lagu soo celiyo dhulkaasoo gacantaana lagugu soo celisho dokumentigiisa orijinaalkiisana waan haysanaa caddaynta cumar tugunba keena marna la yiray guddoomiyaha hore gobolka Baraandir cumar tugunba waa ka soo caddaynay caddayntiisa waa taasa sabar loogooyinkiisa waa kuwaasa guryihiina waa baabbaceen aas-aaskoori iyo raadkoorina way ku yaaliin waxaan ka codsahaynaa dawladda Soomaaliya in dhulkaana lagu soo celiyo walaha shacbiga in dhammaan ay wada ogaadaan gacantana lagugu soo celisho dhulkaan dhulka markii la dhisahayo waan joognay Amazona loo wareejahan la yiray dhulka waa laydin siinaa dhulkiina saasana lagugu sheegay markii horena dawladda ka horna waxaa deganay qabiil baa haystay ma soo geli kartidaa laygu yiray shan saacadood baa waxaa laygu hayay oraxda lay fariisiyo laygu hayay markii dambena waxaan isku furtay lacag 500 oo shilin Soomaaliya mooryaantii haysatay dhulka deganayd dhulka guryahan uma dhisnayn deegaanka waa haysteen ma soo geli kartidaa leer mana imaan kartid aniga laygamaba qaadin ba dhulka asigoo dawladda markay burburtay burburkii soo taagan qabiila carday qabsaday qabiil baan ka geli weynay qabiilkii markaan ka geli weynana dawladdii waxay waa timiday Amazona degtay dhulka dhulkiina hadda uu ku soo noqon oo laydin siyaa markaas lahayna waxaa Amazon dhulkii siliga lagu wareejiyay dad baana ku shaqeysanahay oo haysta gudbinayaa dhulkaas dokumentigiisa loo jeedaan haysanahay in gacantaana lagu soo celiyo oo nala siiyo aan codsaynaa dokumentigiisa waa kaas cid ka qarimayno qof qaada kartaa uma jirto naagni ku maharsan ninka ku maharsami mayso dhulkaas aninkaa iskale dawladda Soomaaliya dhulkaa inuu nagu soo celiso waxaan ka codsaynaa lalalada baarlamaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto cid aan aqoonina male joogmitiradii Soomaaliyeed oo cabiray gabi goor waa wada nool yihiin waxaan codsay in la siin dhulkaan cabasho hore aad gudbiseen maamulka gobolka Baraandir miyaa jira gobolka Baraandir xafiiskiisa mid walba hal mar aan tegay oo guddoomiyaha kan ka saddexaad wuxuu ii diray warqadaasi uu cumar tugunba ka keeno soo caday dhulka marka cumar tugunba ii diray keenana guddoomiyaha khadka uu ka baxay guddoomiye kastana waan u tagi waayay inaan aan wasiir u soo kaxeeyo iyo inaan aan general u soo kaxeeyo cid aan ahayn baarkayo mana jiri karo waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliya dhulkaan inay nagu soo celiso nasiiso talaabada ka hortaagan maxay tahay inaan maamul gobolka Baraandir aan la kulanta waxaa naga hortaagan markaan tagnaba waa nolo diiday inaan xafiiska aan galno oo waa awoodi weynay waa maqan yahay anigoo jeedna la fadhiis rafshanka oo albaabka kala ka baxay waa nolo sheegi diiday awoodan ku aragnaa aninka ma hayno waxaan codsaynaa dhulkaas aninka iska leh in la siiyo ummada Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay dhulkaas ana iska leh in gacantayda lagu soo celiyaan rabaa dhulkaan leenahay waa badan yahay soddon boosa hadda haysana aniga dadka hadda socda laakiin ummad kala nala leh oo badan kilahay gobolka Baraandir iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsaynaa dhulkaas iyo golaha shacbiga dhulkaas in gacantaana lagu soo celiyo oo nala siiyo waa u baahanahay dad baana ku shaqeysta dokumentigiisana waa haysanaa sharci darraa lagu haystaa xoog baa lagu haystaa dad baa ku shaqeysta oo Amazon la macaamilay Amazon hadaan u tagna qayb ka mid ah waxay yiraahdeen aniga dawladdiina waa joogtaa maxaa naga soo jeleysina aniga ma kala naqaanay yiraahdeen dhul mana galayna afaariin gobolka iyo dawladdiina yaa joogtaa weydiista
هم بعهني أنا كقولك قيبت أنا هيسنا على واحد هذي سنتين قيبت أنا هيسنا وقيبت قد كقبل عبته أو جيدنا على اللي جيت كيسة سعيد وحالنا إنجنير محدين أنت بدن واحد جراح دولا لسشر الدراء لوجه هيستودت كبير مجيدة ده كنا والمجال ده عاصمة ده هي مقدسه وحين أرين ترى إيمان الساحل دولا كان كأجدو أي ربوت كله بيجي عيدا كنا بد إلى أنت أجيو قصوم عليه يا مسوم تدت كيلهان اللوجه هنجبين أي سق سب أفرجيا دولا كاسي عبد الله يا عبد الرساق هذا ستار تي في مقالة مدح للدلكة مقدشو.